wadadan cusub ee lagu magacaabo NECSOM isla markaana isku xirta jidka soddonka iyo laamiga weyn ee Garoowe ku xira magaalooyinka kale ee Puntland ayaa maanta xariga laga jaray dhismihiisa. Waxaana ka soo qayb galay isla markaana daah furay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani. Duqa magaalada Garoowe Axmed Saciid Muuse iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku sugnaa madasha xarig jarka. Waxaana maalgelinta laamigan cusub ee cabirkiisu yahay 1600 mitir iska lahaa dowladda Puntland shirkadda TTN ay dhistay, halka aqoonyahanada iyo injineerada magaaladana ay lahaayeen kormeerkeeda. Gudoomiyaha ahna duqa magaalada Garoowe Axmed Saciid Muuse oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyay cid kasta oo kaalinteeda ka qaadatay dhismaha laamigan cusub oo laga bilaabo maanta isticmaalkiisu furan yahay, iyadoona uu fariin cod dheer ah u diray bulshada magaalada Garoowe taa oo ah inay ka qayb qaataan ilaalinta iyo nadaafadda bilicda magaalada oo ay ka mid yihiin laamiyada. Maanta oo 16-kii bishii 8-aad 2021 waxaa halkan lagu daahfuray ama lagu furay wadada NECSOM, wadadaas oo cabirkeedu dhan yahay 1600 mitir oo kasoo bilaabanaysa wadada weyn ee laamiga ayaa wadada soddonka isku xiraysa. Wadadaas oo si casriya loo dhisay oo wada asfaltiya, kharashkeeda ama lacagta lagu maalgeliyey waxaa bixisay dowladda Puntland. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland ee dhexe kharashka ay bixiyeen oo hawshan lagu maalgeliyey. Waxaa kormeerkeeda lahaa maxaa la yidhaahdaa degmada Garoowe, aqoonyahankeeda iyo injineeradeeda. Waxaana dhistay shirkadda TTN oo ah shirkad wadani ah oo dhista wadooyinka tayada leh ee magaalada Garoowe. Aad baan cid kasta oo ka qayb qaadatay ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa garabka haweenka ee degmada Garoowe oo ay luul madax ka tahay oo maanta noo bilay xafladan iyo simaatinkan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Insha allah wadada tani waa hal seed, halkaas seed oo hadda kii kalena insha allahu tacaala waa diyaarsan yahay, isagana waa la saari doonaa. Wadadana waxay noqon doontaa wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Garoowe ee la maro. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa in maritaanka iyo dayac ilaalinta iyo dhib u geysashada wadooyinka magaalada laga ilaaliyo oo aan dhibaato loo geysan, laga ilaaliyo biyaha lagu sayrinayo, laga ilaaliyo dhaawaca loo geysanayo, laga ilaaliyo sida xuna loo isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa wadooyinka haddaynu si fiican u isticmaalno inay muddo dheer inoo jiraan oo aynu sii isticmaalno. Haddaynu isticmaalkeeda xumayno waxaa laga yaabaa muddo yar inay ka baaba'aan, gacmo wada jirbay wax ku gooyaan. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaynu halkaas aynu ka wadi doono. Magaalada Garoowe oo ah caasimadda gobolka Nugaal ahna xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa ka socda ololaha lagu horumarinayo magaalada. Waxaana laamigan cusub ee NECSOM uu ka mid yahay 4 waddo ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu dhagax dhigay. NECSOM ayaa maanta la soo gabagabeeyey islamarkaana xariga laga jaray dhismihiisa. Liibaan Cabdi Cali, telefishinka VOS, magaalada Garoowe.